calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan ugu cusub tahay subscribe saar kumbeelka furo daa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah qodobo xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah dhaawaca Cornel Sanay Cabdulle oo loo diiday dowladda federaalka Soomaaliya maadaama uu yahay ninkii kasoo horjeeday madaxweynaha waqtigiisa dhammaada farmaajo muddo kororsigii dhaawac ayaana soo gaaray waana loo diiday in lagu wareejiyo filla Soomaaliya sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya odayaal dhaqan iyo siyaasiyiin waxaa dowladda Soomaaliya loo diiday in ay qaado dhaawaca Cornel Sanay Cabdulle oo jimcihii ku dhaawacmay qarax ka dhacay gobolka Shabeellada Dhexe xogta aan helnay ayaa tilmaamaysa in xubno ka mid ah ehelada Cornelka ay taliyaha xoogga dalka ka diideen in diyaarad gaar ahi oo helikopter ahi isla markaasina ay soo dirtay dowladda Soomaaliya lagu soo qaado kadibna la dhigo isbitaalka Digfere magaalada Muqdisho waa ayna diideen wararka ayaa sheegaya in ugu dambeyntii subaxii jimcaha la soo qaaday balse la dhigay gurigiisa waxaana la jooga dhaqaatiir gaar ah oo u badan xigtadiisa iyadoo sidoo kale wararku sheegayaan in uu dhaawaciisa fudud yahay qoyska Cornel Sanay Cabdulle ayaa qaba shaki weyn oo dhinaca dowladda ah iyagoo aaminsan in la sumayn karo ama loo adeegsan karo daawooyin qaldan maadaama uu yahay mucaarad aad u hubaysan isla markaasina dhuunta u galay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdillaahi Farmaajo markii uu muddo 2 sano ay ku darsaday ciidamo aad u fara badan sanay la soo galay magaalada Muqdisho dowladda uma baahno Cornelka ehelkiisa ayaa ku filan oo daaweyn kara dhowaana waa la qaadi doonaa inta ka horreysana gurigiisa ayaa lagu dabiibayaa ayuu yiri sargaal ka tirsan ciidamada Cornel Sanay Cabdulle oo la hadlay warbaahinada qaar Sanay Cabdulle ayaa ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga ee ciidan badan la soo galay magaalada Muqdisho bishii Abriil kuwaas oo soo afjaray damicii farmaajo uu ku samaystay muddo kororsiga sharci darrada ah waxaana la sheegay in muddo dheer ay doonayeen dowladda Soomaaliya haddana waxa ay damceen in ay dhaawaciisa geysadaan Digfere isla markaasina halkaas ay ku sumeeyaan dhinaca kale 24 dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu dilay howlgal qorshaysan faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay howlgal qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen qaybo ka mid ah gobolka Bay howlgalka ayaa daba socda weeraro ay Al-Shabaab ku qaadeen saldhigyada ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmada Diinsoor ee gobolka Bay kuwaas oo ay jawaab ka bixiyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo isku fidiyey duleedka magaaladaasi afhayeenka ciidamada xoogga dalka oo la hadliyay idaacadda codka ciidamada ayaa sheegay in ay jab xooggan howlgalladaasi lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab isla markaasina looga dilay ilaa 24 xubnood sidoo kalena lagu dhaawacay tiro kale oo intaasi ka badan sidoo kale wuxuu tilmaamay inay hub iyo saanad militari ay kasoo furteen kooxda Al-Shabaab kaas oo ay goob fagaara ahay ku soo bandhigeen ugu dambeyntii afhayeenka ayaa shaaciyay inay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaanada uu howlgalku ka dhacay oo dhammaan hoostaga Diinsoor ayaa waxaa weli laga dareemayaa abaabul xooggan oo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ah si kastaba maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya ee kuwa AMISOM ayaa sare u qaaday howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab dhinaca kale ciidamada Kenya oo xiray nin loo haysto afduubkii gabar Soomaaliyeed waxaa lagu soo warramayaa in ugu dambeyntii la helay mid ka mid ah gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay magaalada Nairobi caasimadda Kenya Xafsa Maxamed Luqmaan oo ganacsata ahayd isla markaasina toddobaadkii lasoo dhaafay la waayay isla markaasina baraha bulshada la iskula wadaagay sawiradeeda oo dhaawacyo wejiga ahi ay ka muuqdaan ayaa la helay waaxda dambi baarista Kenya ayaa sheegtay in Xafsa oo 23 jir ahay laga helay guri ku yaalla aaga loo yaqaano Matobeni ee xaafadda Kayole ee ismaamulka Nairobi sidoo kalena afduubkaasi loo hayo hal eedaysane weli waxaa jira gabdho kale oo afduub ahaan loo haysto oo maqan kuwaas oo eheladooda iyo laamaha amniga dalkaasi Kenya ay baadigoobayaan si dadka haysta looga soo badbaadiyo fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media arrin naxdin leh gabar 14 sano jirta oo 20 rag ay ku kufsadeen duleedka magaalada Muqdisho wasiir janan oo 3 bil kadib ka dhoofay magaalada Muqdisho gabar yar oo 14 sano jirta ayaa kufsi wadareed iyo jirdil loogu geystay deegaanka ceelasha biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho sida ay ehelkooda warbaahintu u sheegeen wuxuuna falkaasi gebi ahaanba gebi ka tuuray noloshii gabarnimo ee dhibanahan falkan waxa uu dhacay 17-dii bishan waxayna raggii kufsaday gabadhaani duleedka deegaanka ceelasha biyaha ku haysteen muddo 2 cisho ahi ehelkeedu waxay warbaahinta u sheegeen in ku dhawaad 20 rag ay kufsi wadareed u geysteen gabadhaani yar
جبريل شيخ محمد او ادير او هجبد لقف صدي وحا او ورباهين تاو شيغي ان إلا اي سيديد قفلو سو قبطي فالكان كواس او هادا كو حيران حارون تدمي باريس تاي بوليس كسي اي ديدا سيدو كلا ادير جبريل وحا او شيغي ان لغو دبجيرو كود واد لباتن نين او كلا كواس او لغا غران يو ديگان كيس لمركاسين سيدو او شيغي كبح صدي سي آن لو قبن gabadha hooyadeed ayaa sheegtay in markii laaf duubanay gabadheed ay u dirsatay adeeg isla markaasina ay raadinayeen laba cisho oo duurka lagu haystay waxayna meel duur ay ka heleen iyadoo dib xog leh loo geystay hooyadani waxay dalbanaysaa in ragii dibkaani u geystay gabadheeda cadaalad la mariyo yaasiin maxamed oo isna adeer u ah gabadhaani ayaa sheegay in falkani uu muujinayo sida arxan daradu ay ugu sii baahayso soomaaliya isagoo sheegay in 20 rag ahay ay isugu tageen gabar 14 sano jir ah dawladda soomaaliya ayuu ka dalbaday in lagu gacan siiyo sidii cadaalad loo horkeeni lahaa ragii kufsi wadareedkaani u geystay gabadhaani yar waa ay kufsadeen waa ay jirdileen laba habin ayay duleedka ku haysteen magaalada muqdisho gabadhii oo sakaraad ahi ayaa iminka isbitaalku jirto dhinaca kale wasiirkii hore amniga jubbaland cabdirashiid janan ayaa markii ugu horreysay ka dhoofay muqdisho 3 bilood kadib markii uu dowladda federaalka la galay heshiis uu isku soo dhiibay islamarkaasina in adeerkiis farmaajo uu cafiyey sida ay ogaatay warbaahinta janan ayaa ku sugan magaalada addis ababa ee dalkaas etoobiya waxaana soo baxaya warar kala duwan oo la xiriira ujeedka safarkiisa uu ku weheliyo wasiiru dowlaha gaadiidka dowladda federaalka cabdiraxmaan dheere oo ay aad isugu dhow yihiin taliyaha nabad sugidda soomaaliya fahad yaasiin qaraabana ay yihiin ayaa ahaa ninkii hogaaminayay wadahadalkii iyo qorshihii cabdirashiid janan isugu soo dhiibay dowladda federaalka soomaaliya kadibna lagu keenay magaalada muqdisho weli si rasmi ah looma oga ujeedka safarka janan ee addis ababa waxaana ka soo baxaya warar iskhilaafsan oo qaarkood ay sheegayaan inuu arrimo baasaboor u tagay halka kuwa kalena ay sheegayaan inuu u tagay qorshe ku saabsan dhaqdhaqaaqyada gobolka gedo oo ay suuragal tahay inuu uga sii gudbo gedo warbaahinta ayaa qortay 12kii May iyadoo soo xiganaysa ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ku sugan gobolka gedo in ciidamadii cabdirashiid janan ee la heshiiyey dowladda soomaaliya ay diideen in lagu daro ciidanka dowladda ee ku sugan qaybo ka mid ahay gobolkaasi wararkan helayna ayaa tilmaamaya in ciidanka janan ay shuruud ku xireen ku biirista ciidamada dowladda taasoo ay ka biyo diideen saraakiisha dowladda ee ku sugan gobolka gedo ciidanka cabdirashiid janan ayaa dalbaday in la siiyo guddoomiyaha degmooyinka luuq doolow balad xaawo sidoo kale ciidankan janan ayaa dalbaday in la siiyo taliyaasha degmooyinka ee nabad sugidda ama taliya ku-xigeenka dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis oo abaabul xooggan ka wada deegaanka waajid madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gaareen ayaa kulan la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada waajid ee gobolka bankool madaxweynaha oo degmada waajid u tagay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleemasaarayo guddoonka iyo golaha deegaanka degmadaasi ayaa sii wadi doona kulamo oo ah kuwa lagu ogaanayo xaaladda ka jirta degmada waajid wasiirka arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed maxamed ayaa sheegay in kulanka uu madaxweyne lafta gareen bulshada degmada ka xog wareystay xaaladaha ka jira degmadaasi sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in qaybaha kala duwan ee bulshada degmada waajid ay madaxweynaha koonfur galbeed u gudbiyeen baahiyaha dhinaca amniga iyo caqabadaha kale ee haysta iyo in ciidamadii horey loo qarameeyey ee ku sugan degmada inay helaan xuquuqdooda ugu dambeyntii wasiirka arrimaha gudaha maamulka koonfur galbeed maxamed ayaa sheegay in kulanka diiradda lagu saaray sidii go'doonka looga qaadi lahaa degmada waajid si gaar ahay sidii loo furi lahaa waddada xiriirisa magaalada baydhabo iyo degmada waajid dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.